hindi sharciyaad kan aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka koowaad qodobka 10aad qodobka 12aad qodobka 4aad xarafkiisa ha qodobka 13aad farqadiisa 4aad haddaan ku hormaro qodobka koowaad mudane gudoomiye waxaan horyaalo waxa la yiri waa hindi sharciyaadka doorashooyinka federaalka maadaama annaka aan 4 sano aan fadhinayba sanad walba la galo doorasho oo maamul goboleedkii iyo haddana aan rabnaa si konsolka dhisno aniga waxaan qabaa horta magacaas in lagu bedelo sharciga guud ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya kaas oo ah in la mideeyo doorashooyinka faraha badan ee dalka ka dhaco si loo helo xasilooni siyaasadeed in la yareeyo qarashaadka faraha badan ee ku baxa doorashooyinka loona jiheeyo horumarinta dalka iyo adeegga bulshada in la yareeyo waqtiga ku baxa ololaha iyo doorashooyinka heerarka kala duwan isaga oo faahfaahsan mudane gudoomiye waxaan la wadaagi doonaa guddiga qodobka 4aad xarafkiisa ha ee qeexaya dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee musharaxiinta iyo hay'adaha ku shaqada leh doorashooyinka waxaa laga doonayaa inay xushmeeyaan shuruudaha qoondada haweenka waxaan qabaa in qodobkaas la siinayo jaanis xisbiyada iyo guddiga intaba waxaan rabaa in lagu bedelo mudane gudoomiye waa in ay ilaaliyaan dhowraan shuruucda dalka u degsan erebixinta dadka baahiyaha gaarka qabo sida loo dhigay mudane gudoomiye waxaan qabaa iyadana in laga dhigo dadka baahiyaha gaarka qabo waxaa loola jeedaa qof kasta oo u baahan caawin si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee codbixinta sida ay ku qoreen sharciga ma ila habboon qodobka 10aad ee ay ka saareen guddiga mudane gudoomiye ani waxaan qabaa in lagu soo celiyo sida uu ahaa kaasoo dhigaayo haddii guddiga doorashooyinka shaqaalahooda iyo waxooda dembi uu galo sidii dembigaas loo abaalmarin lahaa ama loogu ciqaabi lahaa in sidiisii lagu celiyo mudane gudoomiye midda ugu muhiimsan ee halkan taalla waxay tahay qodobka 12aad ee sharciga akhrinta koowaad maray ee nidaamkii lagu soo kala qodobeeyey ee ahaa labada nidaamkii hore ee ahaa close listiga iyo nidaamka hadda ay qaateen guddiga waxaan rabnaa wixii ay ku saleeyeen inaan ogaano midaa ku qornaa waa laga soo shaqeeyey baydhabaa lagu soo heshiiyey si aan u fahamno bal first past the post inay sharaxaad cad na siiyaan waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay ku kala xun yihiin kabacdin annaga aan go'aan qaadano midka aan raaci doono mudane gudoomiye waxaan qabaa dhowr su'aalood oo kale ah soo jeedinta mawaalin kasta ku heli kara xaqa dastuuriga ah ee in la doorto iyo wax doorto labadii soo jeedin ee ahayd kii horeeto ee BR-ka oo close listiga iyo midkan oo hadda la dhahay first past the post waxay ku kala duwan yihiin in marka hore noola qeexaan rabnaa labada soo jeedin midda doorasho qabani ah laga bixin karta oo loo gudbin karta doorasho qof iyo cod ahna waan rabnaa inaan ogaano waxaan rabnaa inaan ka guurno 4.5 waxaan rabnaa inaan u guurno meel loo wada siman yahay oo loo wada dhan yahay inaan wada aadnaa rabnaa dalkeenana aan dimuqraadiyad gaarsiino midkeen naga bixi kara midkeen noo fudud iyadoo aan la fiirinaynin doorashada 2020 imaanaysa laakiin laga fikirayo sharcigan inuu yahay sharci dalkan uu leeyahay shaqayn doona 50 sano oo soo socota ahna dokumenti nool oo lagu kor shaqayn karo su-aasha kaloo qabaa mudan gudoomiye waxay tahay nidaamkeen lagu suurtagelin karaa in kuraasta loo qooteeyo haweenka ma waxaa haween ahaana halkan anaga ku wada fadhinaa ma midka hadda noola keen oo aan u aragno inuusan ma aragtay siinaynin positionka hadda aan ku fadhino uuna siinaynin maa noo wanaagsan mase kii horaa noo wanaagsan iyada laftirkeedan waxaan rabnaa xildhibaano inaan si fiican aan uga fakarno oo aan u samayno mudane gudoomiye kan hadda la keenay haddaan wax yar aan ka taabto nidaamkan wuxuu xadidayaa in kuraasta isku sharixi karaan beelaha hadda fadhiya taas oo ka hor imaanaysa xaqa muwaadinka ee dastuuriga ah nidaamkan first past the post haddii loo qaato waxaa qasab noqonaysa in xildhibaanada lagu soo kala doorto doorasho toos ah iyo mid damban taas waxaan ka wadaa runtii aniga haddii dagaalkayga la geeyo laga soo doorto waxaa lagu soo doorto qof iyo cod laakiin xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland waxaa lagu soo dooran doonaa si damban marka waxa la si isku waafajin lahaa in la helo muhiim waaye taas oo dadna aynu ku imaanin doorasho dadban dadna aysan ku imaanin doorasho oo qof iyo cod ah nidaamkan wuxuu u baahan yahay runtii in tirakoob la hayo si loo deegaameeyo loona asteeyo taas oo hadda siyaasiyiin iyo amni ahaanba aan suurtagal ahayn waqtigan taas waxaan ka wadaa degmooyinka isku haysana aniga waxaan aaminsanahay gobolka aan ka soo jeedo ee Hiiraan inuu yahay 6 gobol oo dalka haddii la dhaho marka degmooyinka waxaa lagu
kowdii degmooyinkii la xaqiijiyay dowladdii horeetee naga dhacday aniga ma aaminsani waxaan aaminsanahay 6 gobol ama 8 gobol oo dalka maxay ka samaynaysaa guddiga doorashooyinka nidaamkan wuxuu xadidayaa in dadka gobolka banaadir dhammaantood ay ka qayb galaan codbixinta doorashada matalaadna ka helaan baarlamaanka taas oo waxaa dhahdeen waxaa la sameynaa xisbiyo waxaa la sameynaa dhahdeen deegaano waxaa la sameynaa dhahdeen 4.5 see iskugu waafaji kartaan intaasoo su-aalood aan qabaa runtii ugu dambayn heshiiskii baydhabo lagu heshiiyey iyagoo ka ambaqaadaya guddiga doorashooyinka waxay u diyaargaroobeen sameeyeenna inay ma aragtay close listiga ay ku talagaleen inay qabtaan taasoo gashay xoog iyo waqti runtii sidee loo wareejin karaa oo hadda loogu samayn karaa midda kale oo la rabo inaan si fiican uga fakarno xildhibaanna waxay tahay waxaan hor yaalla miisaaniyaddii 2020 mana ku jirto wax loogu talagalay doorasho waa mahadsantiin